kulanti wacan daawadayaal halkani waa xog faafiye wararka ugu waaweyn ee caalamka iyo soomaaliya aan idiin hayna waxaa ka mid a jadwalka doorashada jubbaland oo lasoo saaray iyo dowladda federaalka oo aan weli wax saameyna ku lahayn doorashada ka socota ama qabanqaabadeedu ka socoto deegaanada jubbaland gaar ahaan kismaayo oo xarunka meelgaara u ah maamulka jubbaland waxaan idiin haynaa falanqayn arrinkaasi ku saabsan iyo axmed madoobe oo maanta gaaray magaalada kismaayo iyadoo soo dhoweyn diiranna loo sameeyey dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in ay tahay dhoolatu siyaasadeed sida ay yidhaahdeen wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre oo sheegay in maanta laga bilaabo ciidamada ahlu sunna ay ka mid yihiin ciidamada dowladda soomaaliya hoostaga ee taliska milatariga ka amar qaadan doona iminka wixii ka dambeeya iyo magaalada dhuusamareeb oo ay ka howl bilaabayaan ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya kadib markii wadahadal lala galay ahlu sunna ee ogolaatay in ciidamadeeda ay wareejiso sidaas oo kalena ay qayb ka qaataan in dowladda soomaaliya ciidamadeeda ay soo dhoweeyaan wararka waaweyn aan idin hayno waxaa qayb ka ah wasiirro ka tirsan somalilan ayaa sheegay sababta uu u tegay waddanka geni madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi dhanka kalena dowladda federaalka gaar ahaan xukuumadda ayaa wasiir u hadlay sheegay in xiriirka gebi ahaanba u jareen waddanka ku yaala afrikada galbeed ee la yidhaahdo geni geni waa waddan isagu ka go-ay waddanka kale ee la yidhaahdo geni bisaw waxaan idin haynaa sababta ka dambeysa in dowladda soomaaliya ay xiriirka u jarto waddanka la yidhaahdo geni wararka kale ee ugu waaweyn ee aan idin hayno ee xog faafiyo idiin soo gudbinaya waxaa ka mid a booliska soomaaliya oo ka hadlay sababta loo xiray shaqsiyaad mas-uuliyiina oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo aan falanqayn dheeraada iyana idinkaga hayno iyo hadalka booliska wararka kale ee muhiimka waxaa ka mid a oo dibadda aan idiin soo gudbin doono halka ilaa iyo hadda la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayso amiirad ka tirsanayd iskutaga imaaraadka carabta oo lacag xaddhaaf la goosatay wararkaas iyo wixii nagu soo kordho xog faafiya intaynu ku guda jirno ayaan idiin haynaa iyo falanqayn dheeraada oo aan ku samayn doono dowladda soomaaliya miyay faragelin ku samayn kartaa doorashada jubbaland marka loo eego sida ay uga adkaatay galmudug iyo maamulka doorashada wararkaasi wixii nagu soo kordha mar kale kusoo dhawaada yaxya xaaji colaad ayaa farsamada ku jira aynu ku bilowna ee jadwalka doorashada ee maamul goboleedka jubbaland ayaa lasoo bandhigay sida guddiga doorashadu sheegay guddiga doorashooyinka maamul goboleedka jubbaland ayaa maantaasi rasmi ah waxa uu usoo saaray jadwalka doorashada madaxtinimo ee jubbaland oo qeexaya iyo xilliga doorashada guddiga ayaa shaaca ka qaaday jadwalka madaxweynaha doorashada ee waqtiga uu dhammaanayo waqtigiisa uu kasii dhammaanayo axmed madoobe uu maanta dib ugu laabtay dhanka kalena magaalada kismaayo sida ku cad jadwalka soo xulista iyo soo gudbinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ayaa bilaaban doonta inta u dhexaysa 16 ilaa 6 julaay ee bishan aynu ku guda jirno waxaa sidoo kale doorashada madaxweynaha sida jadwalka lagu sheegay laga sugayaa xilliga ay taariikhdu ku asteysan tahay in la qabto ama u dhexaysa 24 ilaa 30 agoost in lasoo gudbiyo waqtiga rasmiga ee doorashadu dhexayso jadwalka doorashada oo ay ku saxiixnaa ama si gaara uu ugu saxiixnaa guddoomiyaha guddigaasi oo lagu magacaabo mudane xamse cabdi barre waxaa lagu sheegay in ay si kastaba ka qayb qaadan doonaan sidii mar kastaba ay jubbaland uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah qaar ka mid a musharixiinta u tartamaya xilka ee la tartamaya axmed madoobe ayaa goor sii horreysay iyo iminkaba ka cabanaya in awooddu ay ku kooban tahay axmed madoobe dhanka kalena axmed madoobe ayaa maanta gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose xarunku meelgaarana u ah maamulka jubbaland sababta markii lasoo dhoweynayay ay uga duwanayd soo dhoweyn kasta oo uu horey u heli jiray ayaa lagu sheegay dadka siyaasadda odorosana ay ku tilmaameen in axmed madoobe uu iminka sameynayo dhoolatu siyaasadeed maadaama deegaankiisa sida galmudug ee dowladdu gacanta ugu qabatay aan loogu haynin axmed madoobe ayaa markii uu tegay magaalada kismaayo waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana uu si carale u sheegay in aysan marna dowladda federaalka soomaaliya ka yeeli doonin in ay dhammaan la wareegto jadwalka doorashada iyo habmaamulkiisa ismaamul ahaan waxa uu sheegay axmed madoobe in maamulkiisa uu sameeyo guddi doorasho haddii ay ugu roonaadaan oo ay dowladda addeecaanna waxa uu sheegay in uu guddigiisu la shaqayn doono laakiin aan laga ogolaan doonin sida uu yidhi sida galmudug oo kale in ay waa hadalka sida uu dhigay ay doorashada walaaqaan wararka aan idiin hayno ee xog faafiya aan idinkugu soo gudbinayna waxaa ka mid a
دولة فدرالك الصومالية جارهان حكومة ضايع حرير كأجرتي وضن كجني قلبتك أفريقيا كويا لا قلبتك أفريقيا وضن كويا لا جني سبب تحرير كأجرتي الدولة جارهان حكومة ضوحة وكشة جي وزير وهلا ولا جمعة عابو أحمد عيسى عود وها وزير كاريبها دي بدأ إن أي مدح برنامج الصومالية مالك جد عين سيدا ويري وركن وربهن تأشة جي أيو كجحد لا يا سبب تحرير كأجرتي وضن كجني بسم الله الرحمن الرحيم صحافة شرفت له وركروح عن أد وقعد الدارنية ضهيدا عن صوت دهني هؤلاء بدنو مهيم عن كم غرين درادن وحن كلوا يدين كم حد نقيا دلال كينا يو دنينتينا هنا أدمرت أريمه هذا الكلا سعوتان وأد وزارة ده وتكتين وحدنا تبادين قلها وزير هذا فيزكا رئيس الوزراء مركا هذا يعني إذا كم حد نغيا مركا لنا وإذا كم عدو دارين إنا إلى صوت داحني شركة جرائد والمنطقة برينو وحان وحان ليا صدح قضب قضب كواد وحان ومدى الصوماليات لسعود سينينا تان هاي لدى حكومة الصومالية فدرالكا إن لقبل أبو ساعداس دولة فدرالكا الصومالية حرير كأوجويسي أما حرير كأوجرتي ذلك اللي يرادو جمهورية الجيني وعاصمة ديوسي تهاي كوناكري وقضب كالكوبان قضب كالله بعض وحكوسها بسي هاي سببتا عن حرير كا أقويني حرير كا وحال أقويني دل كاس جمهورية دقيني وحي كوحد قدبين من الكلاح كسميين قراني ماذا مني ماذا صوماليات وذا جيركا ومدى الصوماليات waxa kalo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dabeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis inta bagelinaya meel ku dhac ku ah halisna gelinaya midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed saadraadeed waxa la soo gaaray waqtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ku meel gaarka xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qaranimadooda midnimadooda wadajirkooda iyo madax banaanida dalkooda ugu dambeystii qodobka saddexaad waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in حكومه الصوماليه فدرالكا اي او تاغنت هي الى لينتا يا دوريستا من نمدا لحمانانيدا يا قرنمدا امه الصوماليه دوان كاستو اي حكومه الصوماليه فدرالكا قادته ما قادنيسو وا ميد كسليسن وهذه جدا دنتا ومدى الصوماليات هي دفاع هي الارنتا قرني مدى الصوماليات وما هتسنتين وهجاك داود يال وحد لسه عطان حق فافية فضلا هدي هذا نقول عصبته في جنال كان سبسكرايب ده أو كوسو بير وحد كهله دنتا وركي وجود بيه عالم كي الصوماليا حد يجرنا وحن ديارنا هينا كوسو كتبنا ورر كاسي
مقدشة هدي أي نجوجنو حكومة دا يا جبل كبنادر أيا إسكون ما نافسن أو خلاف حوجن أوسو كرلح جليك دي مركي مامل كجبل كبنادر أوسو بنيجي بوك عافماد أو قيمه إذا طبعا ضرر لبوش أجي مهم يا قصبنا أي تهاي إن أوقات وقف كجران ككدو في يد يا رضها أما كسود جيا مامل كجبل كبنادر يا حكومة ومامل كجبل كبنادر أيا ما انتشاعي إنه كوجول يستي أما يكوجول يستين هرجرين تبوق عافماد كا أو استعمال يا ضت كدو في يكو كسود جيا جران كدي يا رضها يا مجال ذا مقدشو gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka waa maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibrahim Mahad Alle oo arrinkan faahfaahiyay sheegay in baahida buuga loo qabo ay timid kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay soo dalbadeen sida uu yiri sida daraadidna qiimihiisa iyada oo laga duulayo in la qaadan karo aawadeed laga dhigay $10 arrintan waxa taageeray ganacsatada diyaaradaha iyo culimo iyaga oo sheegay in soo celinta iyo buugaasi wax uu ka hadlay ay tahay arin muhiim u ah dadka dhanka kale mas'uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka waa mas'uul sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay goob joog ayaa sheegay in aysan marna diyaar u ahayn in buugaasi ay aqbalaan sida ay raadiyeen tayada duruusta ku qoranna aan la hubin waxaana ay dhanka kale sheegeen in aysan aqbali doonin in buugaas laga qayb qaato oo gobolka Banaadir iyagu ay isku laaban doonaan mas'uulka goob joog la hadlay waxa uu yiri buuga wasaaradda caafimaadka kama warqabto talo aan ku leenahayna ma jirto dadka ayaa u baahan in la kontaroolo ee ma ahan in gobolka Banaadir uu kaligiis go'aan iska qaato mas'uulka oo si hadlay ayaa ka hadlay hadii gobolka Banaadir uu sidaasi sameeyo waxa iyaguna ay sameyn doonaan waxana uu yiri dib ayaan uga fiirsan doonaa la shaqeyntooda taas ayaana ka dhigan inuu iminka taagan yahay arin la xiriira ismarin waa مسؤولين كترسن سومالي لان ايا فافاهين كبيحيي سببتا سفر كا مدحوينها سومالي لان كدن بيسا اي ودن كا قاردة افريكا قلبات كا كاقيا لأي جيني او اتغي ودن كا جيني او سيدا تاريخ دلقو هايو لقالاحان آدو ليتا سيدا وكالانا تاريخ سياسة داد او فوق آن لهين مركا لأيوغو اما ديبلو راعو ايو بوقشاكو تغي تلادة دي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي markii uu kicitimayay waxaa lagu sheegay safarka in uu ka helay dhigiisa wadankaasi in uu martiqaad rasmi ah ku tago wadanka Guinea dhanka kalena wararka qaar ayaa ku waramaya in madaxweynuhu uu kala hadlayo xiriir uu sheegay in uu Soomaaliland leeyahay wadanka Guinea wadanka Guinea ayaa taariikh ahaan waxa uu ka go'ay wadanka kale ee ay dariska dhow yihiin ee la yiraahdo Guinea Bissau marka isbarbardhig loo sameeyo dhul iyo dhaqaale baaxad ahaanba waa wadamo ama deegaano isku mid ah sida taariikhda lagu hayo Soomaaliland ayaa sheegtay in xiriirka arrimaha dibadda ay sii kordhin doonto joogteyna doonto wadamo cusubna soo dumi doonto markii uu xilka u tartamayay Muuse Biixi Cabdi sida khudbada uu jeediyay uu ku sheegay wasiir uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland Siciid Faratoor waxa uu sheegay in ay kaga gol leeyihiin in la tago ama madaxweynuhu u kicitimo wadanka galbeedka Afrika ku yaala ee Guinea la yiraahdo in dhaqaalaha ay ka wada hadlaan iyo sidii loo kobcin lahaa dawladdu arrinkaas iyada oo ka xanaaqsan ayay xiriirka u jartay wadanka Guinea wararka kale ee waaweyn aan idin hayno waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in sababta ay u xiran yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka gaar ahaan xukuumadda si gaar ah wasaaradda maaliyadda ay tahay in lagu helay musuqmaasuq ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha gaar ahaan qaybta canshuuraha taliyaha hoggaanka canshuurta waa taliyaha hoggaanka canshuuraha bariga ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdullaahi Xasan Bariise oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta la soo xiray ama ay ku xiran yihiin si ay diida gacanta dawladdana ay ku jiraan sabab musuqmaasuqna loo xiray dadka la xiray ayaa la sheegay inay isugu jiraan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka booliska qaybta canshuuraha sida uu taliyuhu sheegay taliyaha ayaa xusay in uu baaritaan ku socdo mas'uuliyiinta isla markaana natiijada ka soo baxda la horkeeni doono maxkamadda awoodda u leh kadibna ay go'aan ka gaari doonto intaa taliyuhu waxa uu ku daray in marnaba aan la aqbali karin sida uu hadalka u dhigay in musuqmaasuq la sameeyo Bariise waxa uu dhanka kale tilmaamay in shacabka canshuurta laga qaado ama ay bixiyaan loogu talagalay in ay iyagu ku badbaadaan ee aan loogu talagalin in gacan gaar ay ku dhacdo mas'uuliyiinta falkan musuqmaasuq ah u xiran oo dhowr jeer warbixino laga soo gudbiyay
ayuu sheegay inay suuro gashay in la helo magacyadooda iyo xilalka ay kala hayaan waxaana sida warbaahinta uu sheegay ay kala yihiin madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cabdulle Cabdi Malik madaxii qaybta canshuurta garoonka Aadan Cabdulle Cabdiweli ninka qaabilsan tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan qofka afraad ee booliisku magaciisa soo bandhigeen waa madaxa qaybta xisaabaadka ee garoonka isna magaciisa Cabdirsaaq ayaa lagu soo koobay ugu dambeyntiina haddaynu eegno waxaa la soo wariyay in guri ku yaala waddanka Britain ay ku dhumaaleysanayso amiirada la yiraahdo Haya bintu Hussein oo ah xaaska boqor ka tirsan waddanka boqortooyada Imaaraadka Carabta amiirada ayaa lagu soo warramayaa inay iminka ku dhumaaleysanayso guri ku yaala Britain ee dalka waa magaalada London ee dalka Britain ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa laga soo xigtay in amiirada ay nolosheeda u cabsatay maadaama ay isku diyaarinayso dagaal dhinaca sharciga ah iyo maxkamadda oo kala dhaxeysa ninkeeda oo ay rabto inay iska furto Haya ayaa markii hore waxa ay ka baxsatay ama u baxsatay dalka Jarmalka horaantii sanadkan iyada oo magangelyo weydiisatay balse kadib u wareegtay London oo ah caasimadda waddanka ama boqortooyada Britain Sheikh Maxamed bin Rashid Al-Khatoum iyo Haya ayaa isguursaday sanadkii 2004 waxayna ahayd xaaskiisa lixaad amiirada ayaa dhalatay bishii May sanadkii 1974 waa 74 aabaheed waxa uu ahaa boqor Xuseenkii Jordan hooyadeedna waxa ay ahayd Queen Aliya Al-Hussein waxayna jirtay 3 sano oo kaliya ah markii hooyadeed ay ku geeriyootay shir helicopter oo ka dhacay waddanka Jordan waxaana la geeriyooday boqor kale oo boqor Cabdalla la yiraahdo xilligaasi guud ahaan inta aan ku soo gabagabeynayaa wararka waad kala socoteen xog faafiye fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe channel kan wararkan si aad markasta ula socotana nala joog